شيرين محمود علي شيرين رماح إن رماح بانهاي waxaan deganahay cariga Mareykanka waxaan rabaa arin yar oo muhiim ah oo ku saabsan xariga aabahay inaan halkan kaga hadlo aabahay maanta wuxuu ku xidhan yahay maalintii 20aad ayuu ku xidhan yahay wadanka Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa xarigaas oo markii la soo xidhay la yiri dambiga lagu soo qaaday qof baan ka soo dacwaday dhibana dambi ka soo sheegtay sidaa darteed waxa la marinayaa sharciga waa la mariyay dhibanihi wuu saamaxay oo wuxuu yiri waan ka noqday case-kii markii laga noqday halkan suugaynay in la soo daayo aabahay lama soo daynina jeelka ayaa maalinta ka dambaysa cagajiid iyo ku tiiqsi loogu celinaya aanan garanay meel alaaliye meel ka socdo la leeyahay qaranka Soomaaliland buu xidhan yahay aabahay qaranka dambigu ka galay ayaan rabnaa inaan ogaano aabahay cid muu dilin aabahay muu jabhadaynin aabahay argagaxiso muu noqonin so dambiga lagu haysto ee inta leeg ee maalin walba la raadinayo in haddana wax meel ku qoran aan ahayn in warqad lahayn in meel ku salaysan yahay la garanaynin ayaan la yaabsanahay qaran baynu sheeganaynaa dimuqraadinimo aynu sheeganaynaa wadankii baanu ilaalinaynaa xeerarkii wadankan wali ilaalinaynaa aabahay isagoo wadanka jeelka ku jira ayuu haddana wadanka wali faa'iido ka raba uu ku leeyahay waxba ha dacwoonina Mareykanka uma baahnayna iiga dacwootaan lawyer hay qabanina UN-ta ha ogeysiinina MBC-yada ha la hadlina uu wali wadankii isagoo la xajacla ka qaba laakiin waxa ayaan daraa dadka wadankii maamulaya in la xajaclada ka qabin wadankii aan kala jeclayn hadii dimuqraadinimada la inagala noqdo iyo hadii ictiraafkeena ay wax u dhinto dadkan maalin walba la iska xidhxidhaya ayaan daraa qaranka Soomaaliland maaha inuu qof afka ka hadlay iska xidho oo bilaa sabab ku xidho xagee kaga qoran tahay dambiga qofka lagu soo qaadayo waa inuu mid meel ku salaysan ahaada anigoon waxba ku dheeraanaynin oon kasii hadlaynin agajugleynta iyo xaqdarrada aabahay lagu haysto iyo anaa maanta ka adagoo kursiga ku fadhiyo loogu haysto waxaan maanta go'aan ku gaadhnay haddaanu nahay ilmo Ramaax oo ku noolahay cariga Mareykanka oo dhalashooyin ku leenahay oo xaq iyo xuquuqba ku leenahay oo ixtiraam ku leenahay inaanu aabahay uga dacwoono halkan inaanu laba lawyer oo international lawyers uga qabano inaanu American Embassy sida ugu degdeg badan ee American Embassy da Ethiopia joogta sida ugu degdeg badan la inay aabahay la xiriiraan Hargeysa ugu tagaan oo sidii aabahay jeelkaan uga soo saaran lahayn haddaanay dawladda Soomaaliland waxba noo qabanaynin oo ay noqotay dawlad kursi qof fadhiya uu cid walba ka adag yahay uma adkaysanayna anagu wadan sharciilaanu joognaa wadan dadka wax loo qabtan joognaa wadan xuquuq leh baanu joognaa xuquuq baanu ku leenahay xuquuqdeedaana kamid